waan hadda waxaad ii sheegtay inaad xalay khubada madaxweynaha aad sii haysiin iyo wuxuu ka hadli doono idinku ma madaxweynaha ka shaqaysan maxay in soo gaasi khubada madaxweynaha oo wixii ku dhacay 25kii ogos jabkii ciidanka ku dhacay ee isagu amarka u bixiyay iyo maxaabiista 400 iyo 500 lagu sheegay ee laga hayo qaranka inuu ka hadlaabay ahayd daawad halkan waxaan hadda kula kulmay xildhibaan xeerleer oo ka mid ah mudanyaasha golaha wakiilada laga soo doortay gobolka saaxil ee wareen xildhibaan oo ku soo dhawaynaya saaka waxaad ka mid ahayd mudanyaashii aan ka qayb gelin khudba sanadeedkii dastuuriga ahayd ee madaxweynuhu ka horjeedinayay ee labadiina golaha baarlamaan ugu horreyn bal dadku waxay isweydiinayaan sababtaad uga qayb gali weydeen ee khudba sanadeedka madaxweynuhu jeedinayay xildhibaan bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulillahi rabbil caalamiin waan salaamayaa CBA waxa weeye dee waxaan uga qayb gali weynay xalay baan u sii haynay gebigeedaba muxuu ahaa waxaana khudba sanadeedka ku qorayd naxli iyo dadka isku dir baa ku noqday iyo ciidankii wadani baa jabiyey iyo sidoo kale muxuu ahaayey aynu Suudaan iyo Itoobiya dhul aynu beernay cunto kale soo baxan ka kareysano marka waxaanu arkay inagu madaxweynuhu inuu ka ambaday tubtii muxuu ahaay sharciga ahayd ee lagu doortay dalkiina uu la lumay marka sabab aan uga qayb galay ma jirin way xildhibaan hadda waxaad ii sheegtay inaad xalay khubada madaxweynaha aad sii haysiin iyo wuxuu ka hadli doono idinku ma madaxweynaha ka shaqaysan maxay in soo gaasi khubada madaxweynaha ila xogaal aan ku hadlay oo muxuu ahaayey iyaan ku hadlay marka wax weeye bahashaas waanu haynay go'aan baan aanu ku gaadhay inaan ka qayb gelin waxa weeye waxaanu xurka ku qoraana waa kii masaaka jeediyey way xildhibaan madaxweynuhu wuxuu ka hadlay 12kii ogos aan idhaahday ciidankii booliska ee buurta lagu laayay dad badan waxay filayeen inuu madaxweynuhu ka hadlo 12kii ogos intii ka horreysay gobolkii sool oo weli hadda ka maqan gacanta somaliland arrintaasi iyo hadalkan madaxweynuhu sidee buu kula muuqday wuxuu ila muuqday inay mid ah fallaadh gilgeesha kaagama godo oo wixii ku dhacay 25kii ogos jabkii ciidanka ku dhacay ee isagu amarka u bixiyey iyo maxaabiista 400 iyo 500 lagu sheegay ee laga hayo qaranka inuu ka hadlaabay ahayd iyo sidii loo soo furdaamin lahaa laakiin inuu muxuu ahaayey kaga dhuumanayo waxyaabaha ku gandooda ee muxuu ahaayey doorashada markay soo gashana aanu ku ololayn karayn jabkii muxuu ahaa qabsaday ogos buu 12kii ogos ka dhigay jabhad yaroo meel gashay lana dhameeyey wixii ay muxuu ahaa geystay jabhadaasi sayaduba ciidamo bilaysa maynan laynin oo dhibaatooyin maana geysan soo may bannaan inuu madaxweynaha isbog iyadaba ku hadlo umay bannaana inuu waxa weeye odayaal baa dhameeyey wax alla waxay geystay khasaarihii wixii o dhan waa laga heshiiyey laakiin meesha nuqdatul qilyaanka ah ee muxuu ahaa ay taagneyd waxayd maanta inuu jabkii ciidanka ka hadlo maxaabiista laga haysto arrimahaasa u yaalay iyo arrimaha doorashooyinka ee muxuu ahaa wax ka yidhaahdo way madaxweynuhu wuxuu ka hadlay arrimo badan oo ka mid ah baahiyaadka asaasiga caafimaadka biyaha waxbarashada ictiraafka somalilan oo ay dowladda itoobiya heshiisay kala seexdeen arrimahaasi miyaanay idiin muuqanayn xildhibaan ama waxay idiin muuqanaysaa un madaxweynuhu kamu hadal 25kii ogos iyo lasacaanood waxaan ku yidhi waxba kama jiraan ictiraafyadan iyo waxaad sheegaysiyo imuroodhamyadan hore aanu sheegay horaana loo keeni laha golaha maantana jabkiisii baa ku gadooda ninkaasina muxuu ahaayey faysafin wax la dhaha buu sameynayo iska dhaafi halka ay ugu jooji waxaad ugu qaato socodko muxuu ahaa si wadaya way xildhibaan waxaa jirta in xukuumadda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo guud ahaan xukuumadda aydu ku eedeysay in miisaaniyaddii qaranka aad la maraysanaysaan gaar ahaan xildhibaanadiina mucaaradka taxdhiga miisaaniyaddaasi ay ku tiirsan yihin waxyaalo badan oo institutionadii dowladda hadday tahay ciidamadii macalimiintii iyo shaqaala hoosaadkii oo dadyow badan ay u xaniban yihiin oo shaqadii qaranku u xaniban tahay iyadaas maxaa isaga difaacaysaan aad golahaaga ka difaacaysaan maadaamaad golahaaga maanta nagala joogto adigu umadiin waxaan nimno waxa weeyaan miisaaniyaddu intaanay soo bixin miisaaniyaddii 23kii ayaa lagu sii dhaqmayaa taasaana muxuu ahaayey sii jiraysay inta ay mid final la keenayo oo tii muxuu ahaa 24 ay ansaxayso xaq baan aanu leenahay inaan waajibkay ka gudanno inta waajibkay ka gudanno hore oolaysa way xildhibaan muxuu ahaa xildhibaan waxaa jirtay sidoo kale xildhibaan ka tirsan mudanyaasha kasoo jeeda gobolka gebeley wuxuu idinku eedeeyey xildhibaanadiina mucaaradku inaad gobolnimada gebeley la meereysanaysaan arrintan maxaad makale golahaaga ka difaacaysaa iyo xildhibaanada mucaaradkaaba waxba ka odhan maayo maanta gobolnimada gebeley wax alla waxaan ka odhanaya ma jirto miiskay saarantay waajibkaygana ka gudani masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom
محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سكلا قولهين وغوشي وإشا بلك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال السوحيدي نمبر كقابن 121